asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay kusoo dhawaada warwaxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya studiyaha Carlson TV uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkeenna ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulamo kala gooni gooni ah kula qaatay maanta magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaafaad ku kala dhex jiray shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada ayaa isaguna si habsami leh uga soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn looga dareemayo guud ahaanba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu kala wareegay 300 askari oo ay soo tababareen dowladda Imaaraadku si ay uga qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu maanta golaha shacabka ka war akhriyay hindisa sharciyeedka maaliyadda ee lagu dhaqi doono dalka. Rasmi mucaaradka wadanina waxa uu ku jiraa maalintii afraad ololaha doorashada uu kusoo bandhigayo cududa taageero uu ku dhex leeyahay shacabka Somaliland. Magaalada Boosaasona waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo xidhnaanshaha dekedda Boosaaso. Banaanbaxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka rool leh xilli wareedkan. Aad kaga bogan doontaan warka Carlson TV, haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta kulamo kala gooni gooni ah kula qaatay magaalada Muqdisho. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafaad uu ku kala dhex jiray, sidoo faahfaahinta warkana nagu eegaya wariyaheenna Sharmaarke Maxamuud Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay madaxda ugu sarreysa Galmudug. Madaxweynaha ayaa kulanka koowaad waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf, waxaana uu kala hadlay sidii loo xallin lahaa khilaafka xilligan ka dhex jira maamulka Galmudug madaxdooda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa kulanka labaad waxa uu la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cali Gacal Casir, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii loo xalin lahaa xilligan khilaafka hareeyay madaxda maamulka Galmudug, kaa oo keenay in howshii Galmudug ay hakad gasho. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay xalinta khilaafka madaxda Galmudug, isla markaana aysan waxba ka jirin hadalhaynta ku aadan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay burburinayso maamulka Galmudug. Madaxda Galmudug dhowaan qaarkood waxa u yeeray madaxweynaha jamhuuridda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana hadda muuqanaysa dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafka hareeyay Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu la wareegay ku dhawaad 300 askari oo tababar loo soo gabagabeeyey, isla markaasina qayb ka noqon doona la dagaalanka ay dowladdu kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay faahfaahinta warkani noogu eegaysa wariyaheenna Nasteexa Cabduqaadir. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Qeyr ayaa booqday xerada tababarada ciidamada ee General Gordon ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu wareejiyey in ka badan 300 oo askari, kuwaasoo ay u dhan tahay sanadoodii militari, kana qayb qaadan doona dagaalka la sheegay inay dowladdu la galayso Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey siday u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. oo ku luuqeynayay
سنت علم کا سومالیت یه هستی سومالی دوسو خیلیا امت دیار سنا این دل که دفاعان لکن وحی تو سالو این من نمدا یا خر نمدا آن رجینم سیدا علو تین مالن تیا فری تون کی اکتبر مالن یارا دور تیز تاگر مالن حسوسین آیان علو امت سومالیت و آه شباب کو این نوسو سرم فرینتی اودم بیسی فرینتا سودم بیسی و احای مدون این نوخف سومالی این نو آتو و همکو سو تشنی این عرب ترنو دل که یه دل که سومالی و هم بیکسن اینا هویو یا آبو تلینیانو قف ویلا قف آفمال قوا قف حنوسم قف مساج تودی را قف جیتا بود و ایرادن و حامله نای هر شقه یا هر شقه او کلیه شقه باسنه و حیطای اینا عرب ترنو امد سومالیه مادام ای نوسو ترم فرین تاز سواشانی دویدین آیا ایلا مده هرتی ایلا تاگن و حیطای مکا اقبل اینا اینا عرب ترن مکا اقبل اینا اینا عروتن اللہ یام مکا اقبل اینا اینا ایهویو یمکن اللہ یام مایا بسیل ایهوی دل میان اقبل اینا مایا میان اقبل اینا کوه مدح دینا یا علومه دینا یا والد کن لینا مایا میان اقبل اینا اینا لکم ایستو مایا میان اقبل اینا اینا انجلت کن نحلی دی کبارو مایا ادین که وطن نبوسو کحای ادین که لیدن تاوبرای dowladaha turkiga imaaraadka iyo mareykanka ayaa xirooyin ciidamo lagu tababaro kula gudaha soomaaliya waxaana lagu dhaliilaa in ciidamada ay soo tababaran wadamadaasi aysan si toos ah u hoos tagin dowladda soomaaliya kana amar qaataan dowladihii soo tababaray nasteex abdul qadir xasan kalsan tv magaalada muqdisho wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee soomaaliyana waxa uu maanta ka hor akhriyay golaha shacabka dowladda federaalka ah ee soomaaliya indhisaha maamulka maaliyadda ee dowladdu ay yeelan doonto sidoo faahfaahinta warkina noogu eegaya wariyaheena Shucayb Axmed Cabdallah 104 xilibaan ayaa soo xadirtay kalfadhiga 2025-aad maanta yeesheen xilibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo shir gudoomiyay gudoomiyaha kooxanka waad ahna ku simaa gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiweli Sheikh Ibrahim Muudey waxaana ajendaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyadka maamulka maaliyadda waxaana hortagay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dooc Cala Beeli isagoona ka hor aqriyay hindi sharciyadka maamulka maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo qaybiyay warqado ay ku qoran yihiin hindi sharciyadka maamulka maaliyadda waxaana qaar ka mid ah xilibanada aragtay kala duwan ka dhiibteen hindi sharciyadka maamulka maaliyadda oo maanta uu ka hor aqriyay wasiirka maaliyadda qodobka ugu dambeeya oo afaraad qodobka ugu dambeeya shalay madbadii madaxweynaha waxa uu jeedtay laba erayo shalay ayaa runtii labaduba aad u xanuun badan mid waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed dalkooda dhimanaya dadkoodu dhimanayo oo maalin kasto dariiq kasta ku jirayo oo cadowgu ugaarsanayo isku dhacdagaya ummadda soomaaliyeed sidii u badbaadinayeen ee qaranka soomaaliyeed in la yidhaahdo caqiido kuma dagaalamaan waxaan aaminsanahay arrin kastu ah ciidamada qaranka ayama ciidamada qaranka sameyn ciidankeennana ciidan fronti ka soo baxa ma aha iyagoo maanta meesha ay joogaan aad badliito ayay ku dhimanayeen min doorkooduna ku dhimanayeen arrimaha amniga iyo dhibaatooyinka dhacay
dambeyntii kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka kuwaad ee baarlamaanka aanu ku simaa gudoomiyaha golaha shacabka cabdiweli sheekh ibraahin muday. Shucayb Axmed Cabdulle, Kalsan TV, Muqdisho. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dibadbaxaasi oo ay shacabka ku nool magaalada Boosaaso kaga soo horjeedeen xidhnaanshaha dekedda magaalada Boosaaso. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyaheena Xasan Haykal. banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa ahaa mid ay dadweynaha banaanbaxay uga soo horjeedeen xirnaashaha dekedda Boosaaso oo muddo 7 ah xirnay. Ganacsatadii waxay uga soo degi jireen dekedda Boosaaso ayaa waxay sheegeen in dooyihii ku soo xirin jiray dekedda Boosaaso lagu sameeyay canshuur kordhin, iyadoo maamulka dekedda Boosaaso oo shir jaraa'id ku qabtay maalmimadii shalay magaalada Boosaaso ay ku sheegeen inaysan jirin wax canshuur kordhin ah oo lagu sameeyay ganacsatada iyo weliba dooyihii ku soo xirin jiray dekedda Boosaaso. intii uu banaanbaxa socday ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah, laba kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada booliska ay xabad ku soo rideen dadka banaanbaxayay. Xilli banaanbaxa uu isku beddelay mid gacan ka hadal ah. Haddaba qaar ka mid ah dadkii banaanbaxaya oo la hadlay warbaahinta ayaa hadalkooda sida ugu dhigay: dadkana faaqabatay siyaasada waa cadba yihiin, waa ujeeda kalumaysigoodii dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. waxa weeye dad baa lacag ka qaatay annaga, waxa iyagii waa cidla, caruurteedii macluul baa laysay, dadka iyagii macluul baa laysay. 20 beri maaru ka lixin wax galaxay ma jiraan, wax dabshitay ma jiraan. dekeddaas aan quutul daruuri ka dooran jiray aniga oo magacayga Maxamed Mire Saalax la yiraaho. aad iyo aad baan u liidanaa, hanala ka harto. degada Soomaali baale, degada Cabdiweli male, degada reer Puntland baale, degada Bool male iyo Imaaraad male. waxa way u dulqaadan mayno degada Soomaali baale, reer Puntland baale, shacab baale, dowlada male. Cabdiweli ma wareejin karo, wasiir ma wareejin karo. waxa weeye Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale. waxa weeye degadaas ummaday ka dhahaysaa haddii xabadka lagu dhaho oo laaluus baa laga qaatay. laaluuskana ciddii qaadatay baa lagu leeyahay, ciddii qaadatay ka doonto. Cabdiweli male degada ma iibsan karo. dad Soomaali baale dadka ka dhahaysaa. anaga oo banaar mayno degadan la iibsaday, ma ogolaanayna ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu sagaburo. dad baana guryahoodii maanta aana waxdaba laga shidid 20 beri. anagu waxaan ahay dad danyara
ogolaan mayna shirkadan iyo waxa weeye shirkadan calaas soo shaqaysaa ganacsigaan Cumaan baa laga celiyay meel walba la celiyay marka xun qabteen sama ogolaanayna Hassan Haykal Kalsan TV Boosaaso. Hay'adda Swiss ayaa waxay ka hawlgelisay magaalada Dhuusamareed Macad lagu baran doono culuunta caafimaadka isla markaasina si bilaash ah ardayda wax loogu bari doono sidoo faafaynta warkana nagu eegay wariyaheena Cabdi Jamaal Macalin Axmed. Hay'adda Swiss oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka hawlgala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ilmadaana gacanta ku haysay xarumo badan oo caafimaad oo ku yaala gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horeysay xilli baahi badan loo qabay in la helo xirfadlayaal caafimaad waxay ka hirgelisay macal lagu magacaabo Xanaano oo caafimaadka lagu baran doono magaalada Dhuusamareeb. Macadkan ayaa waxa wax ka baran doona arday ka badan 35 arday kuwaas oo si lacag la'aan ah wax uga baranaya macadkan. Maamulka hay'adda Swiss ayaa sheegay sababta ay u sameeyeen arrintan inay tahay in laga baxo oo la yareeyo baahida loo qabo helitaanka xirfadlayaal caafimaad maadaama inta badan dadka caafimaadka ka shaqeynaya gobolku ay ahaayeen kuwa ka imaanayay meelo ka baxsan gobolka. Ugu horreyntii munaasabada furitaanka macadkan ayaa waxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb macal Noor Cilmi Cabdulle waxaana uu sheegay waxaanu mahadcelinaynaa madaxda Swiss Kalmo. Markii hore waxay ka fureen caasimadda isbitaalo si lacag la'aan ah oo relief dadka loogu shaqeeyo, haddana waxbarashadii oo lacag la'aan ah ayay keeneen. In ka badanna waan ka sii rajaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay hay'adaha kale ee caasimadda ku sugan ayagana sidoo kale laga rabaa. Ma aha maalin keliya inta wax la qabto in halkaas kaliya la fariisto, hadba waa in dhinaca loo shaqeeyo. Waxaa isna munaasabadan hadal ka soo jeediyey Dr. Cabdi Cabdulla Xirsi oo ah madaxa hay'adda Swiss Kalmo, waxaana uu sheegay inay wax badan qaban doonaan caafimaadkuna uu laf dhabar u yahay adeegyada ay wadaan. Udub dhexaadka caafimaadka waxa ugu muhiimsan waa shaqaalaha. Haddii shaqaalaha aan lahayn tayo leh, caafimaadka lama wadi karo. Sidaa daraadeed gobolka hadda waxa jira shaqaalaha ugu badan ee gobolada Soomaaliya ka shaqeeya ayaa hadda ku sugan. Waxaan u maleynayaa in laga helayo taqaatiir 10 ka badan. Soomaaliya goboladeedana kan ugu badan ama 3 ama 4 ayaa joogta. Shaqaale caafimaad oo gaaraya 100 ilaa 140 ayaa jooga degmada Dhuusamareeb. Iyadoo intaas u jirto waxaan rajaynaynaa in 5 sano kadib ama 6 sano kadib in naaquska yimaada aan buuxino. Naaquska yimaada in aan buuxino waayanaan ku sii talagalnaa shaqaalihii shaqaalaha isbedeli lahaa kuwii annagana bedeli lahaa. Taas ayaa keentay inaan u dadaalno hadda inaan fursadan uga faa'iideyno gobolkan. Waxyaalahan ugu dhaliyay waxaa ka mid ah gobollada aan ka shaqeyno inta badan gobolkan wuxuu ku jiraa gobollada ugu degan, dadku ay runtii aad noola shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed fursadan waxaan uga faa'iideynay in gobolkan ay ka bilaabato. Marka arintan noocaas ayaan ku bilaawnay halkan ardada meeshan joogta. Yuusuf Xasan Ciyow oo ka mid ah waalidiinta dhashay ardadaana heshay fursadan ayaa waxa uu muujiyay dareenkooda ku aadan in la furo macad noocaana oo caafimaadka lagu barto. Waxa weeye waxbarashada waa muhiim. Aniga Maraykana caruurteyda qaar jiraan iskuul lacag la'aana ma dhigtaan, waa nasiib iskuul lacag la'aana oon baabuur kaa rabin, oon wax kaa rabin, oon macallin wax kaa rabin inaad ku barato. Waa nasiib aan la heli karin. Waxaa helay aad iyo aad u sharaf u nasiib badan. Marka haddii aad googoysaan oo inaa wax baran, laba khasaarba waad samayseen. Wixii wax soo dadaalay waad khasaariseen, waarkii idin dhalana waa khasaariseen. Waxbarashadu wax ka dhib badan, gaar ahaan jaamacaduhu wax badan baa la dhigtaa, wax ka dhib badan. Ugu dambeyntii waxaa xariga ka jaray macadkan madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Macad caafimaad ah taasoo halkan ay ka hirgelisay Swiss Kalmo iyo intii ku go'ansiidaba. Waxaan leenahay dadaalka ay sameeyaan ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba uga mahadcelineyna. Waxaan ognahay inay horey dadaal u sameeyeen, ayna fureen isbitaal caafimaad
laglaana waxqabadkan cusub ee ay soo korisay hay'adda Swiss Calmo ayaa mid aad uga bedelan howlii hore looga bartay hay'adaha ka howlgali jiray gobolka mana jirin macad noocaan oo kala oo hore deegaanka looga hirgeliyay Cabdi Jamaal Macalin Ahmed Kalsan TV duuso maray hasbi mucaaradka wadanka waxa uu ku guda jiraa ololaha doorashooyinka Soomaaliland waxa uu maanta soo bandhigayaa cududa taageero oo ku dhex leeyahay shacabka Soomaaliland maalintii afraad wariyashayada ku kala sugan gobolada Soomaaliland ayaa warbixin kala duwan oo ku aadan ololahaasi ay maanta soo bandhigeen xisbiga wadani inoo eegaya halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Burco waxaana ka socday subax ballaaran oo xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku muujinayo cududdiisa taageero ee gobolka Togdheer maadaama uu Soomaaliland ka socdo tartanka ololaha doorashada madaxtooyadu isu soo baxan ayaa waxa ka qayb galay musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro hoggaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Haaji Xasan iyo mas'uuliyiin kala duwan oo xisbigaasi ka tirsan waxaana ka mid ah mas'uuliyiinta halkaas ka hadashay walaalayaal iyo dad maasatiin waxa ay ku mahadnaqayaan dadweynaha tirada badan ee qoloalka kun iyo qof ah ee ka kala yimi guud ahaan tarafyada magaalada Burco sida ballaaray midnimada u muujiseen ee cududdiina u muujiseen ee isugu soo baxday xisbiga wadani maanta sida wakiil halka waxay nala joogaan mas'uuliyiin madaxweynaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro xisbiga kulaniye ee toddobada sano Soomaaliya ka soo talinayay ee haddana loo cumaamaday Muuse Biixi Cabdi waxa uu idinla imanayaa waa qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoqobsataa diini maysaan codkiina sidaan maanta u soo baxdeen Soomaalida 13-ka bisha ugu hiyay maysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaad dooranaysaa mustaqbal hufan waxaad dooranaysaan horumar wanaagsan oo iftiimaya waxaad dooranaysaan caruurteennii oo tahriibka ka raysato shaqo hesha waxaynu dooranaynaa midnimo soomaaha maxaynu ka cararaynaa waxaynu ka cararaynaa qabyaalad waxaynu ka cararaynaa kala qoobqoobid waxaynu isku ognahay waa farteennii iyo wadani oo aynu ugu ridno waxaan reer Burco uga mahadnaqayaa midnimada ka muuqata iyadoo aynu ognahay xisbiga kulmiye inuu bilihii ugu dambeeyey ku ololeynayay inuu reer Burco kala qaybiyo horta bishaar aan idin wadaa goob kasta oo aad tagtaan bulshadu sidaa aad u taagantihin saakada asaanood baan ka soo jarmaaday maalin walbana sidaasay bulshadu u tuban tahay ceerigaaba lamida galbeed wixii ka dhacayay baad arkaysaan bushaaro wanaagsan baan idiin wadaa oo insha allahu tacaala guulkay bartain gaari doonaa laakiin yaan damiirkiina la dhaliilin yaan bulshada laga dhigin inay dad hurguri ku nool yihiin ilaahay idanka waxaynu rajaynaynaa 13 maalmood kadib inaynu arki doonno isbeddel wanaagsan jacdweynaha reer Burco waxaan leeyahay waxaad jabiseen oo Soomaaliland muujiseen jeeganta wixii loodanaya la sheegaya soo ma aha kulmiya wuxuu doonaya iyo hoggaankiisu inuu Soomaaliland qaybiyo xisbiga kulmiya aasaaskiisu waa qabyaalad weeye waa qaybinta Soomaaliland waa isku dirka Soomaaliland waa diidista wadajirka Soomaaliland soo ma aha xisbiga kulmiya waa xisbi shaydaan ilaahay naga qabta aaminda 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 xisbiga kulmiya haddao Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay wadajirka Soomaaliland horumarka Soomaaliland horumarinta dhalinyarada iyo haweenka iyo dhalinyarada ayuu aaminsan yahay waa ilaahay nin uu soo saaray waa nin aqoon ule nugula tirtamay nin aqoonta oo 15 sanadood soo ahaa wasaaradda khaarijiga diblomaasi soo ahaa kadib reer Burco waxaan idiin tilmaamaha fariin waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummadda oo dhan isugu timi ee wadani anigu waxaan xilkii gobolka Madowjaha tiriyey maalintii sabtida ahayd baan soo tiriyey tiristaan tiriyey ma ahayn inaan ka imi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo madaxweyne Siiraayo ka mid ah waxaan ka imi ninka loo cimaamaday maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga kulmiye kaasi oo ah sumo shabeel xarig sumo loo soo xidhay oo halis ku ah qaranmo jamhuuriyad Soomaaliland
ka ilaaliyo reer wadan haddaynu nahay ha la ilaaliyo anshaxa doorashada aan ilaalino nabadgelyada waa arkaysaan duruufta jirta waa arkaysaan oo dowladdii iyo mas-uuliyiintii gobolka joogay ayaa iminka aad dareemaysaan yacnii inay iyagu qaskii bilaabayaan waxa la xidhay muwaadiniin uu ka mid yahay baadaajiye xandulle intaasoo keliya ma aha sixir bararka aafeeyey dalka miyaa aragtay inuu xal keenaya oo xal ka hadlaya dhibta dadkaan damqayn dhibta dadka ayaan damqayn kursigaa lagu haliilaya waa garashada ay had iyo jeer dictator isku leeyihiin inuu kursiga u qiimeeyo oo dadka ka sokeeya kursiga ku sii dunto oo sii laayo oo sii burburiyo oo dhibaato usii geysto waa calaamadda dictatoriska miyaa kaa dooranaysaan soo wadani dooran maysaan musharaxa jigada madaxweynenimo xisbiga wadan iyo isna fagaaraha khayriyada burco taageerayaasha kala hadlay ayaa ballanqaad u sameeyey dhallinyarada somalilan waxaanu yidhi waan idiin sheegayaa waana si dhaweyda dooda uga maqlaysee mujaahid muuse wuxuu yidhi inan laba madaxweynu la soo shaqeeyey waa runtii waa la soo shaqeeyey madaxweyne daahir iyo madaxweyne milaanyo waxyaaba inta badan la eediyey waxaa ka mid ah waxaa siyaaye waxuga sheegiy horta waa idiin sheegayaa siyaaye tartami mayno aniga siyaaye miyaanu tartamaynaa waxaanu tartamaynaa muuse muuse waxaanu leenahay barnaamijkaaga dadka u soo bandhig waxaanu u ballan qaadaynaa dhallinyarada shaqo abuur bishaaro kale mana lagu bishaaraynaya hadday maqla may maqlaysaa dhallinyarada inta hadhay si aanay inooga jahliyin waxay xukuumadda wadani ee dhowr iyo tobanka cisho ka hadhay ballan qaadaysaa inay hablaha iyo wiilasha isu guuriso haddii laha musharaxa xisbiga wadan iyo hogaamiyaha xisbigaasi ayaa dhagax dhigay bridge saddexaad oo laga hirgelinaya magaalada burco kaas oo isku xiri doona xaafadaha balaasa iyo oktoobar mahad faarax telefishinka caalamiga kalsan t v magaalada burco aqliga wacane karaamo watiyo wagara cilmi loo waftigu la socdaa waxaa maanta isugu soo baxay magaalada caynaba ee xarunta gobolka sare kumanaan taageerayaal qof oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaas oo u dabaaldegayay xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo ruxaya calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee wadani caleemo qoyan iyo gaadidaad u tiro badan iyagoo socod luga ku marayay jidka halbowlaho ee magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar intaasi kadibna iyagoo isugu soo biyashubtay fagaaraha khayriyadda ee magaalada caynaba halkaasoo khudbad ka jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga wadane ee gobolka saraar iyo kuwa degmada caynaba iyagoo sheegay inay codkooda isla garab taageen xisbiga mucaaradka ee wadani hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan ugu badan jamhuuriyadda soomaalilan baa ku nool waa halkii abaartu ka bilaabantay weli lama arag ninkaas madaxweynaha ah ee madaxweyne ku-xigeenka haddeerna doonaya u sharxan xisbiga kulmiye madaxweyne ku-xigeenkiisa weli lama arag isagoo halkaa yimi weli lama arag isagoo barkacayaasha u yimi walaalayaal waxaad ogaataan inaan kulmiye nafinahayn waxaad ogaataan inay xisbiga kulmiye aanu xisbigii aad bergii hore doorateen aanu ahayn inaan ummad kale maanta ay qaateen baad ogtihiin walaalayaal codkiina la hubsada wadani wadani u leedahay banaanbaxa meel kasta oo ay joogaanba waxaan aad iyo aad anigu hambalyaydii ka sidaa hogaamiyaha musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee xisbiga wadani oo idin soo salaamaya hambalyada idiin soo diray taas ayaan idin ka sidaa waxaan ku darayaa maanta taageerayaasha wadani waxay noqdeen dad way dhaafeen ee qulqul bay noqdeen wadani guul wadani guul wadani guul asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat reer caynaba salaata islaamka idin ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat mar waa isukii sheegaya mar arrinta halkaa u joognaa sheegaya iyo waxaynu samayn doonaa insha allahu biidnillaahi kariim ilaahayna guul baynu ka baryana mar waxaa la yidhaahdaa magacaygu waxaa la yidhahdaa axmed siciid bootaan waxaan ka mid ahay buurtaa kamar ogaadeen hoosteeda maalintii uu jabtay faqash meeshay ku jabtay waa caynaba wey intan leeg
ayaa saaka isugu soo baxaya banaanbaxa maalinta ay u leedahay xisbiga wadani aad bay shucuurteeda u beddeleen waxaad diyaar u tihiin haddaad tihiin dadweynaha reer caynaba inaad isbeddelka hormuudka noqotaan aad baan untahay idinka mahadnaqayna maxamed faarax aannu u codaynay annagoo golaha dhexdiisa joogna ayaa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya jawaahiri halkii annagoo fadhiinay ka soo tahniyeeyey haddii cid tahniyad uu ku geynayo dal xamar baashaa ka horreeyey oo isagu xilba haddeer ma hayo kuma guulaysane xilkii golaha wakiilada haya waa cabdiqani sheekeeye kalsan t v caynaba iyadoo ay maanta tahay maalintii afraad ee ololaha xisbi mucaaradka wadani ayaa kumanaan ah taageerayaasha xisbiga wadani isugu soo baxeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada ceerigaabo waxna taageerayaasha xisbiga wadani oo ku labisan astaanta muuqa dheer ee calanka wadani ay socod lug iyo gaadiidaba ku soo mareen sharciyada waaweyn ee magaalada ceerigaabo kuwaasoo sitay boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhegyo ka turjumaya sida shacabka reer sanaag ay xilligan ugu oman yihiin isbeddelka siyaasadeed ee xisbi mucaaradka wadani waxaana taageerayaashaas oo ahaa kuwa aan tiro iyo qiyaas midna lahayn ay aakhirkii isugu soo biyashubteen fagaaraha beerta xorriyadda ee loo asteeyey in xisbiyadu cududooda taageero ku soo bandhigaan waxaana munaasabaddaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga wadani waxgarad waayeel iyo aqoon-yahano kale maabaa jirta soomaaliyeed gabadh baa waxaa jirtay way caruur bay jeclayd inanbay jeclayd kabacdina waxay tagtay meel shiikha waxay tirayeen shiikhaasaan caruuru doonanayaa kabacdina ninkii shiikha haystay baa wuxuu ku yidhi naa dhagaxaa ku fadhiiso dhagaxaa dhagaxaasaad wiil ku dhalaysaayo ku fadhiiso dhagaxii baa ku fadhiisatay markay dhagaxii ka kacday buu yidhi haddaba qarashkaygii keen shilin baa u dhiibtay shilin berigii shilin ku shaqayn jiray wuxuu ugu jawaabay ma kula tahay inaad shilin wiil ku dhalayso ilaa shilin wiil ku dhalayso ugu jawaabay kulmiyow waxaanu leenahay wallaahi inaanad halka cod ka qaadayn walaalayaal waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha lugga iyo miisaanka leh xusbiga wadani u soo baxay waa wax caada u ah xusbiga wadani waa wax ay indhu arkayaan waxaan leeyahay xusbigii inala tartamaya ee kulmiye waad arkaysaan kalxanta ayay kaga wareegaysaa iyo awowayaashay iyo abtiyaday iyo ehelkaygoo dhammi maanta wuxuu joogaa halkan reer ceerigaabo waa ku dhan yahay war miyaanu ku dhammayn war miyaanu ku dhammayn idinkoo midaysan oo reer ceerigaabo ah soo ma joogtaan haddaa maxay sheegayaan waxaan kaloo xalay daawanayay inaan golaha iyaga ku jirjiray oo barca ka hadlaayay oo yidhi xamar bay doonayaan caliyow annagu xamar dooni mayno xumaanna u geysan mayno xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya waxaan leenahay xisbiga wadani codkiina siiya xisbiga isbeddeldoonka codkiina siiya waxaan runtii tilmaamayaa oo aan tilmaami lahaa rag maalintii hore halkan ka hadlay oo sheegay in ruhaantii haddii xisbigooda la tego rag qayb qaar ka mid ah la dilayo taasi waxba kama jiraan dadka bulshadan u soo baxay iskood ayay u yimaadeen reer kulmiya waxba garan maayaane ilaahay ha u dambi dhaaf horumar la'aanta dhibaatada ku suntaniso kulmiyo maaha jaabir saciid ducaale jaabir bulshaawi kalsan t v ceerigaabo ilinka guushana u fura wadani doorashada u hura wadani na hogaamitaha wadani ambalyada u dira mas-uuliyiinka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa kormeero kala duwan ku soo maray deegaanada gobollada galbeedka somalilan iyaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi kala duwan deegaanka degmada boon ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey waxaana lagu arkayay dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid kala duwan oo u helan soo dhoweynta wafdiga ka socda xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxaana deegaanadaasi kala duwan kala hadlay dadka ku dhaqan deegaankaasi mas-uuliyiintan oo u warkacayay miyaha koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani abubakar shiina dheere oo ay weheliyaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi waxaana ay iyaguna uga mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka ku dhaqan deegaanka degmada boon
حسبك وطني وحنا هذه أدوم عنا قيا شعب كان رهبا النقصر لويجي بأشا شيخ ويس هذه أدوم عنا قيا صدق راح حسبي ربي حسبي وابن عرب من نوع محافظ كل مية ومحافظ وياه وأكيد تضمن السنوات سوى هي تلكن وين صوبرنا وحنا كل صوبرنا وحنا وين ومسو ما صوبنا صوبرنا أنا ما أنت وحنا برضه قاعدين هذانا حسب قاعدين إن إنه وحق وتعامل كرو هذو الله يراه هذو أن دورتان إني قبلنا إرو يا محمد علي أتك أنا سينا وين فرتنا نقول إلنا وين سود وهذا ندل سود وهذا ولا ليال سود وهذا الله أي حسبك كل مية واللوجيا إنه عن تدي بالآدنك يودنك أولها أو حب صدي واللوجيا الله أي كم ما أنت اسمع رجلو تمر خاتك عينا إن حسبك كل مية وحبك سو كردين دقمة بون هو داير رجاله كاهن مذحوينه دقمة وقود واقعي مقالنا بون أديان هاي حسب قوتنا أنو قهبنا إن بون حسب قو كل هاي تاجر وين حسب قوتنا وحسب قوته هرمكا وحسب قو عدالة حسب قوتنا ما كان قال قال يدتك قبيلة ما يقالو حسب قوتنا وحي قالا وحول قبس قو يقالا سر بون باي يقالا ما تحول قبس قا حسب قوتنا أدان وحيدك شيغو حسب قوتنا لبش شيء بو تاجي هاي عدالة يهر مر فلسفة أما فكرك وكل سيئي وين يدتك عدالة هلان عدالة يهر مر هر مر لما هلايو هدان عدالة لهلين عدالة لما هلايو هدان هر مر لهلين بان وحاو باهنتاي هر مر باو باهنتاي بان وحاو باهنتاي إلى اسكول لذا لا ديعترو أحوغيين وحبرشادة حسبك مستقبل كان نقوم دون وسيرك وحبرشادة وحايدين شاقيا وسير هذا النقطة مبان وكل يوم النقطة يو لكن وضعك هذا ما النقطة حدو إلى هاي رحلة ما وحى عيد ولا يا برودك يا المابت يا المادر نكر يا بون بون بالورجلي لكن سمعت مجالس كذي برمينا يا وحنا نقول عروشة نقول يا لي حسب يأكل مية waxaan doonaynaa waxaan doonaynaa cadaalad baan doonaynaa waxaan doonaynaa inay sinaato bulshada boon halkaan waxaan isku imaanay inaan iska rinno dhibaatadii soo haysatay todoba sano tayada ciidkayaga iyo ciidadayada waxaan ku taageersanahay xisbiga wadan xisbiga wadan waa maanta aqlabiyada Soomaaliland dadka xamar jooga waxaan u sheegayaa in aqlabiyada xisbiga wadan ay tahay dad Soomaaliland aaminsan ani isku ogaano waa wadani codkeenu waa wadani codkeenu ani baa Fadumo gudoomiyaha boona wii yimid sayid ciidad buu soo diray $3,000 buu soo diray wuxuu yidhi soo qabta ii keena shalayna albaabada uu garaacayo tignikadu way xareysaa iyo ay qaataa dawladda xoolaha tignikada u raaca waan diiday tignikada raacaya isbeddel baan doonayaa isbeddel قبيالة دي وحما ترتو خيره بالباحث بلاي وحبا فكر ماها خيره بالراعي ما إنا فكر ماها مبدأ ويهو حالا يسكو راعي وقوقي ما بضانا ومدونا وحقوق أبسا كارتاعي دي كسو دوين إنا حس بقى وضاني محمد عبد الله دبشيد كالسن تي في مقالة بورما أيضو قودة هم باي كسو حتو سومال لاندو أيضو قودة هم باي سومال لان كسو حتو أولا دورشو ينكا مدحتو يدا سومال لان ayaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani oo maalintoodii afraad ay ku beegnayd maanta ay bishu tahay akoodi bishii 2017 waxay isugu soo bixeen magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil halkaas oo wadooyinka waaweyn ee shaqalbowlaha u ah magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil ay ku soo bandhigeen taageeradooda iyo cududda baaxadda leh oo ay xisbiga mucaaradka ee wadani oo taageerayaasha xisbiga wadani ee intii ay marayeen wadooyinkaasi waxay ruuxayeen astaanta xisbigaasi gaarka u leeyahay ayagoo si taban iyo si toganba u muujinayay taageerada buuxda oo ay xisbiga mucaaradka ee wadani
taageerayaasha ayaa markii ay soo idlaadeen socodkoodii ku marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Sheekh waxay isugu soo biyeeshubteen xarunta guud ee xisbiga ku leeyahay magaaladaasi halkaasay kala soo qayb galeen mas'uuliyiin heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba isla markaana ay qodobada kala duwan oo taabanaya sida ay buuxda u taageersan yihiin dadkaasi u soo banaan baxay halkaasi uga jeediyeen حسبك وداني وحنكون دار الناي وحسب الدلكة يدك وبعدين كرا وحهبلا مريا هقامية دلكيسة أطاع على خل تردار ما المانت بهنا يا تردار هو حويان قرني مدي نايا وحول بكوين لبيت قليلا ولا شرنا أنشحين ولا شرنا ثلاثة كمشي ديال حضرت كسومال لا بينه وكان سنانينا علماء السومال لا وعسوت شيء سابينه وكان سنانينا إنك تعد ديدي ما إنه تعد ما إنه ديدي لا نو إنك تعد ديدي ما إنه حسب كمية إن الرجال ما كتجي وهو خبلي كمية وكورجني وحيلك كتجي دل يدد سكمية بل كمية هل يدك هلا دل يدد سكمية إن كورجسان مرحبا انا مستقبلك صوت ان شاء الله بكم الكريم وين نصبين وين نصبين مركز سينو تبرر نصبين وليبا هل كان حد الله ولا هاي وحي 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 وأنا محمد علي أحمد محمد كابه كلسن تي في مقالة الشيخ قد هابر داور ريال وروحي دالكا يدافع عالم كنغسو غاري وحيل وريد كنين كغي مانا يي استوديها كلسن تي في وكولي هاي مقالة لندن حيلغان وانغين تا وركا واحد لسعود سيني يعني قواه عبد الرحمن صومالي تاني انتين وركا كنحيقا كوكو المدونانا وحلن الله يهيدا مانتين با أمان الله